marka shalayba oo shabaab roogo iyo helkisiin ku dhamaadeen neer ay isku kutabni laakiin tan roogo hoob ku dhamaato doorashay galay hoobsa kanaga doon shabaabkan la dagaalamay hoobsa dhamaay khair hoob dhamaay waa in hoobsa waqtigu ku dhamaad laakiin tan madaas roogo hatan hal doorday shabaabka roog leh tan hal doorday hoobsa kale way hoobsa dhamaay waa khair sidii la fadaay ee gaabanaha laakiin doorti meelu ma ba keernaan atin walba loo sugu hayo ma ba ka alaawal idaalanka doohi dadki doohi runtii eedida ka maatsinin wala meelu ku dhiyeena wala is daragahay ana lan oftan sino abtagayna ee hijiidana isina tudu ma ba sugu hayo tan sanad ka aro marka wala leelo horto wali la hamari dadki geekantan iska kooy dadki koonfur galbeed arintee wal ku erfadiyo hob iyo dadkii aad helka hay raw i hadii dadkii helka hay jeer hob iib dadkii aad helka hayna dhawaanada federaalka oo matalayeen iyo fadhiya aan helka hay jeerin ilaa guddoomiyaal baarlamaan oo ilaa sidii deertii oo madawinimo deernay ra'iisul wasaaraha hortaba jagooyinkii uu hay jeerin dadkii hayaa iyo roogan ee koonfur galbeed xaaladda idida la sharaxay runtii kumahadnagee dadkii inta ku hadalay eedeed aan baasinay odayaasha dhaqanka iyo runtii eedaalay fasiri wali arradaas ay ku jaray wali hajarjar iyo wali hatjaro an wali lahaa shabaab dhibaato badan ay hayaan laakiin shabaab dibshii atma bilaaw aan halka kelma aan surimeeyay baataa shabaab rooge ma is doorado hadii leer shabaab se ka baxay laakiin shabaab roogow sheekay rooge ini shabaab roogaleen ba ka shaqeeya mise shabaab isku biyo iskoorsiga roog ba faday an walin arkay kelmadun tan ee hadii liin wadi hataa ini shabaab libbi hadii liin wadi hataa shabaab roogo iyo ka fasirmaas an saasan arkay shabaab rooge ma is dooradaw tumay dhoorsina shabaab roogaleen as dooraday maamulka madal dhisaay een ana tirada ka nagad ma fadaa waris loo gaayay oo bakiga deganayna meelo walka abaabulaan hamee ka mee shaawle loo qabsaday ma shaaba ta koy oo weelana shabaab madilis dooradan wala dirire hata maama la dirro hayo shabaab la dagaalmo aan baahni ween aan baahni in dalka la ku saara een shabaabna madaxweynaha runtii ki dhiridi lan osodanka dhiriday oo furunta seeday oo madaxweynaha intuna tahan roogni ma aragna anka hanbaleeyana ilaahay inaan toogan inay suunay guuleeyay weynka guuleysada kore u suunaan aaminsina in doorashina la qabado shabaabna la dagaalamo hoobus erash doorashin mal qabada shabaabna la dagaalamo shabaab rooga le ma ilanka meelo rooga shabaabka difaac bangaya ma inuu isku bii suusan rooga marka shalayba oo shabaab roogo iyo helkisiin ku dhamaadeen neer ay isku kutabni laakiin tan roogo hoob ku dhamaato doorashay galay hoobsa kanaga doon shabaabkan la dagaalamay hoobsa dhamaay khair hoob dhamaay waa in hoobsa waqtigu ku dhamaad laakiin tan madaas roogo hatan hal doorday shabaabka roog leh tan hal doorday hoobsa kale way hoobsa dhamaay waa khair sidii la fadaay laakiin shabaab roogo se iska doorday aan su'aal meel ka jeerta meega waan su'aal oo dalki dadka qalado hayta dad badan oo runtii arintiyada la ka qalado hayo arag idaada un shamee garaday war murtiyadku una saarni walba ma ka qornaayeen bayleen nu warsaday hees doorday shabaab may la dagaalamaa irtin shabaab may la dagaalamaa meerno shabaab hees dagaalmay waa hees doorday laakiin hoob leer lan ka rooga intii shabaab roog lan ku lay rooga leer shabaab ee yeen baa marka hoob un shabaab isku biina fadaana maaha lankii shabaab rooga la doorada intii tabartiisa la dagaalamay meel jeeyoy hoob dhamaystirka maasin isuun umadba ma hanagaas hoob dhamaayo ayaan meel madaas roogdi lanko kal hal doorday ku bilaaway saasak feelad markuu way leenaa heliiski hal fuuliyoy dawladda federaalka heliiski yeenay hagali yeshanti ana dadka heliiska soo meelan roog ay ku mid tahay amalkii la taladay laay waan hado xuruufto ma ka darno xuruufto ma la noola talan sidii laha ka qoriyaa ka ogolaadan neer waan ka ogolaanay geewsiga hanu waa dhiban aragaanay runtii hortay la antu sheegay laakiin geeke waqtiga bala deere oo madawinnigi oo naga doomiya baarlamaanka wali balaana heliiskiisii shalay wadan isiina sharaftingu karaamadingu dadka dalkana wali buu hadantii oo ka jarta sidii nis doorada fadi doorasho dadka dhan raali gareys bani aadan leeyahay wali ku dhimanaaday laakiin doorasho hufun in dhiida oo arlaadiyade
runtii dhawaanada federaalka oo hata kuraasta ka fadhiyaan oo sida sharafta leh dhiirada leh hadaleen aan waliba qabay mas-uuliyadda madaxweynaha iyo guddoomiyaha saaranta isiin oo siin la saaranta isiin oo deegaankaas ku qoyta intii la roogi dhawaan kasta kursi ka fadhiya wala taladahay talada laantig ma leh un waliba fadaane doorasho oo dad ka dhanka qanaca koran oo cadaalad rugun oo dowladda federaalka hogaamiyaasa inaa raadiyada ku dhiida saasuro maslahada ka jirta runtii idaa maasanti shabaabna waliba rajeynaya madaxweynaha ba-anka hay unuuna diyaara in intii unankana laakiin waliba jare shabaaba rogeen ma is doorado iyada wala jara meel runtii walaalka hagaagaagna maayo marka idaa maasanti akhiyaartinta ku hadal liyaa dhamaayti siinka mahadnaga boqolkiiba boqol idaa maasanti guddoomiyaha ka dhawaayeena wal alla wali oo xigmada iyoonay warkaas lahayn lankii mudan ay isu sheega doona guddoomiyaha ka dhawaa ha ka dhawaa leereen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet